warbixin la yaab leh oo ka dhacday galabta camaaro aan ku wada intaana warbixinta kuu gelin waa kaa codsanayaa youtube-ka iyo facebook-kaba intaba sheer like meel kastaba geli warbixin la yaab leh aan ku wada galabtay waxaa isugu tegay madaxdii galmudug intii ugu badneed mudug iyo galgaduud intii ugu badneed labadii garab oo isgarab socday oo saleebaan iyo dir iyo sacad kulli ay isugu tegay galabta meeshii warbixinta la yaab leh oo galabta ka dhacday ayaa waxay tahay fagaara laga hadlayey waxaa jira guddoomiyihii camaaro oo khawaariijta guddoomiyaha uga ahaan jiray muuse cararin saleebaan oo dhanna maysa cararin magaalada mucjisada dhigta weyn saleebaan oo dhan maysa cararin way ka hareen khawaariijtii guddoomiyihii khawaariijta guddoomiyaha uga ahaan jiray muuse cararin saleebaan waa niman ismaqlo hal dhegay wax iskaga maqlaan aan qarabayna la yidhi aan qarabayna ma xubnee ninka aan ka hadal siinaa la yidhi makarafoonkiyaa loo dhiibay waxaa la yidhi hadal galabtay anigu dugsi saraan uga baxay camaaro maaragtay halkaana dugsi hoosaan uga baxay weligii camaaraha joogi jira walaa kaalamaan la hadlina khawaariijtii ka hadalaale nimanka fakirkaa ka qabtay aniga dugsigayga qur-aanka halkaanu ku dhammaaday bar alla markuu nimankii aadi waayey alcadaalo wuxuu yidhi saleebaan ninkaan ayaanu ku kala dhimanay anakuu informationka nagana bixinayaa wuuna na dili doonaa aakhire ninkaan iga xira waa lala soo haada nabadsugadiya la soo haada xamara lala soo haada waa guddoomiyihii hore oo khawaariijta uga ahaan jira camaara in la qarameeyaa la raba hal qof kama qixin camaara marka waxaa la yaab leh wallaahi magaalo khawaariij xukumi jirta inaysan u ekeyn maqaaxiyihii dukaamadii ganacsigii ilaa magaalada daday sugaysa dowladay sugaysa waxaa hortaagan xildhibaan waxaa hortaagan dhaman cad waxaa hortaagan xildhibaan yaasir ninkii oo ninkaan la yidhaahdo xiirana ninkaan u bixiyey waxaa hortaagan wasiirkii alcadaala waxaa hortaagan xildhibaano kaloo tiro badan aa hortaagan mas-uuliyiintii ugu badneedoo dowladda aa hortaagan waa lala sheekaysanaa waa lala kaftamaa dadkii dhammaa dhallinyarada dhammaad waxaan ka codsanaa ree camaaro dadkii difaaci lahaa magaaladaas way joogaan inaad macawisley u qortiin magaalada dhallinyarada keliya a u qortiin mustaqbal la-aanta ku dhacay oo yaqaana nimanka geedkay galaan inaad u qortiin aanan ka raba waxaan soo wadaa caawa warar aan inaba caadi ahayn qaraxyo la maleegayo baabuurta emyaa la xirxirayo oo midba midku ka darayaa la alxamayo oon weli dhammaan bartii lagu alxamayana waa kuu soo wadaa caawa lifeka yaa loo kala kicin lifekii ugu shidnaa abad ugu darnaa ugu holacsanaa ayaan caawa soo wadaa wax yar ka bacdi yaa loo kala kicin caawa lifekan waa qofkii xog raba xog soo raadiyey iyo u kala kicin guddoomiyihii hore ee khawaariijta uga ahaan jira guddoomiyaha oon qaxin oo yidhi anigu nimankii waa ka taraasula makarafoonka galabta markii loo dhiibay dugsi sare iyo qur-aan iyo markuu dhaafi waayey oo nimankii ka hadal yiri waxaa sheegaysa kamaana hadlina nimanka fikirka ka aaminsantaa ka hadal oo haddana kusoo laabto yiri waxbarashadeyda aniga waxay ahayd baxdo waa tii lasoo dafoo nabadsugada loo soo dhiibay waa lasoo xiro anaa kuu xaqiijinaya guddoomiye cusubna baxdo waa loo magacaabi doonaa insha allahu tacaala abdheed wey warkaas anaa kuu xaqiijinaya caawey waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ree baxdo ree wasil ree wasil aana dhihina ree bacaad weyne shabeelu nimanka jooga nimanka jooga xinlebi nimanka meel walba jooga inay aagga ay adkeeyaan hawshaan caawa ka codsanaya codsi gooniyo wey waan ka codsanayaa hawriya waa fiicanahe waxbaan ku jiraa ma kusoo waca waxyarka bacdi warbixin maa i wadaa haya anaa kusoo qabanay iikaado video aan dhammaystirayaa ragga aan ku kalsoonahay meel halis igala soo hadlaya telefonka waxaan uga qabtay weligii telefonka ma dulqaban laakiin warbixintu isiinaya caawa soo gelin doonaa warbixinadaa soo gelin doona kamid taha waa ninaan ku kalsoonahay oo meel halisa jooga waa shacab waa ilaalinayaa meeshuu joogo laakiin meeshuu kasoo hadlaya ninkan aakhiro wey waxaan idin sheegayaa ninkaas caawa guddoomiyaha waa la cunay baxdo waa ammaanayaa anugu shal qof kama qaxin ganacsigii dukaamadii shaahii galabta waa la cayisiyeynaya ciidankii
وحي سيمريا عمارة اكتدي سيمريا أدبان دي سلامي.